بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنو وناكسن داوضي الكسو دوادا برامش كجرانت قناحسيقا او تدباتكي مرأت كدعوتان استان تيفي انيقو هنوس حاجي ايا هالكان ديكا قدار ديهو وحان كسو قادنا حبنا كالدوان واسو جرا قناحسيا دقيبه هودا كالدوان وحاقو هرايا وحيابها ايدين كوهينا برامش كينا محا قناحسيو كعسو مقالة دا هدي عنكو بلابو سيهام كوسماتيكيس ايا لغير قليه مقالة دا مقدشو دهفور ايا كدعي هالكاسي وحرك جر ايا لوسا بيه وحانا لغو ايبيا وحيابها كوسماتيكيس كا داوشو ناكسن فورتانكا غناسيكا سوسو وفرع سيارة ايدا قصقب قلو سيهام كوسماتيكيس او لغفور ايا مقالة دا مقدشو كوسماتيكيس قوين اولي بلغفور ايا لبدقا وحانا لغي هاي همباليو waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo carwadan quruxda badan ee loogu magacdaray Sihan Cosmetics oo ku taala laba dhagax magaalada Muqdisho dumarka waxaan leeyahay waxaan la idin furay goob aad iyo aad u weyn oo quruxda dumarka soo saareysa noocyo kala duwan aadan ugu faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galo Sihan Cosmetics kulay qofkii qurux u baahan gaar ahaan dumarka waxay u baahan yihiin ama qasab ay ku tahay aan dhigi karaa inay halkan yimaadaan si ay skin kooda ama quruxdooda ugu shaqeeyaan marka in magaalada Muqdisho lagu soo kordhiyo carwo sidan aad weynkeeda baaxadas aan la yaabay sida uu weyn tahay wax walba aan keli karto runtii waa ku faraxsanahay marka waxaan leeyahay dhamaantiin waad ka soo qayb gali kartaan waana maasantiin bismillaah oo xasharaf weyn yahay inaan ka qayb galo xafladda furitaanka ee Sihan oo ah carwo aad weyn oo laga heli karo adeegyada noocyada kala duwan aad ugu faraxsanahay inaan xafladan harajirkeeda aan joogo waxaan filayaa dadku nool magaalada Muqdisho inay ka heli doonaan adeegyada ay wada jireen meelaha fog aad ma sitin waxaan aad ugu faraxsanahay ka soo qabgala maanta xarig jirka Sihan Cosmetics oo markaas laga heli galiyay laba dhagax dabcan waa meeshii ugu weyneed ee cosmetics lagu iibiyo aan ku arko magaalada Muqdisho iyo guud ahaan markaas Soomaaliya dabcan waxaan dhihi karaa waxa markaa haatan gabdhihii ay heleen meeshii markaas ugu wacneed ee lagu iibin lahaa qurxinta dumarka qaybeeda kala duwan haddii ahaan lahayd markaasi udugii carafta iyo sidoo kale waxyaabihii kala dumarka markaasi isku qurxinayeen kama marna xitaa ragga hadii ay ahaan lahayd carafta iyo sidoo kale waxyaabihii kala yaryaraa ee ragga markaas u baahnaayeen hana qoto face washka oo inta badan ragga marka ayaga ay aad u isticmaalaan maadaama sida dumarka kale ayaga aad markaasi isku qurxin waxaan dhihi karaa waa wax markaas loo baahnaa ganacsigan Sihan Cosmetics ay ku soo markaasi ee haatan ku soo kordhiyeen caasimadda ee dalka waana ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qabgalo madashan aadka u qiimaha badan haddaba gabadhay waxaan ku dhihi lahaa haddii saaxiibkaaga meeshan Sihan Cosmetics uusan ku keenaynin hala sheekaysan ku soo dhawaada marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta qiimaha waan islaami salaam kadib caawa waxaa farxad inoo ah inaan ka qayb galo daafurka cosmeticska ugu weyn magaalada Muqdisho qaasatan degmada Warta Nabada laba dhagax waxaa la caawad laga daafuraya cosmeticski ugu qurux badnaa uguna saameynta badnaa insha Allah ta'ala waxaad arki doontaa tayadiisa haddii aad xamar joogtid waa ku soo dhawaan kartaa weliba waxaan ugu sii bishaareynaa maamul goboleedyada sida Galmudug Jubbaland ilaa Puntland waa lageyn doonaa insha ta'ala dowladda Soomaaliland waa laga furi doonaa qayb kale ha moogaarin بسم الله الرحمن الرحيم waxa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo furitaanka xafladda Sihan runtii waa u baahneed eeriyadan in dukaankan kale laga furo waana ku faraxsanahay magaalada aadisa aadilaan ee waqti noogu dhumi lahaa meeshaan ku soo dhumanayna hadda kadib aan ka adeegayna waxayna ka soo horjeedaa isbitaalka Al-Huda kulligiin waxaan leeyahay soo dhawaada assalaamu calaykum waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurka Sihan Cosmetics waxaana ku taalaa isgoyska laba dhagax waxaan leeyahay waaga yareereen waxaan ma arki jirin laakiin daada hadda soo baxayso nasiib ay leeyihiin goos waxaa loo furay meel ay isku qurxiyaan ama isku hagaajiyaan inaan ka soo qayb galno waxay ii tahay sharaf waa hagaag halkaasi aan kaga soo laabano sidoo kale Xayaat Mall oo ah mall weyn oo lagu iibiyo waxyaabo badan oo markaasi ay bulshada isticmaalaan ayaa wuxuu ganacsiyadooda ay ku soo kordhiyeen goob u gaar ah ama qayb cusub oo u gaar ah waxyaabaha cosmeticska ayaa laga furay magaalada Muqdisho daawasho wanaagsan Xayaat Mall oo soo kordhisay qayb cusub oo lagu iibiyo cosmeticska waxa
waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xarig jarka xarunta cusub ee Al Haramayn Perfumes oo markii ugu horeysay taariikhda laga furay xarunta ugu horeysay magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta Hayaat aad aan ugu faraxsanahay in Hayaat ay soo kordhinayso waxyaabo badan oo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhaqan ay ugu baahan yihiin barfuunadana waa waxyaabaha ugu horeeya oo qofka bini'aadamka u baahan yahay uduga waa la isku jeclaada waxa way aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan maanta xarig jarkeeda ka qayb galo waxaan ka mid noqon doonaa macaamiishada ugu horeysa ka iibsata barfuunada kala duwan Al Haramayn Perfumes waa caan waa la yaqaanaa wadamada carabta aad caan ugu yihiin in nolo soo dhaweeyay halkan markii hore dibadda ka doonin jirnay in halkan nagula keenay waliba gaar ahaan magaalada Muqdisho Hayaat gudaheeda nolo sameeyay waxay inoo tahay farxad bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan leeyahay ha laga faa'iideysto uduga iyo caraftana ha lagu dadaalan leeyahay Al Haramayn aad u maasantihiin hambalyo golaha xafladda xarig jarka Al Haramayn Perfumes waa taariikh cusub waa sidoo kale adeeg cusub oo lagu baahnaa Muqdisho khaasatan dhalinyarada anaga ka midnahay uduga wuxuu qayb ka yahay nolosha haddii udugaysi jirin horumarka qofka bilaadanka uu gaarayo ma tigsi karo sidaa darteed waxaan u mahadcelinayaa maamulkii iyo sidoo kale maskaxdii keentay in la furo Al Haramayn Perfumes isla markaana laga dhex furo suuqa weyn ee Hayaat qaybta Talaax waxaan rajaynayaa insha Allah dhalinyarada khaasatan kuwa sportiga inay halka ay imaan doonaan adoo masitin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qabgalo xafladda furitaanka ee Al Haramayn Perfumes oo halkan markaasii Muqdisho la keenay iyadoo markii hore aan dhib ku qabnay carafta hadii ahaan lahayd kuwa ugu carafta badan inta badan waxaa laga helaa dhinaca Aasiya gaar ahaan Imaaraadka Carabta haatan waa la soo guuriyay hadii aad u safri jirtay halkaasii aad ka doono jirtaa maba qof aad ka dalba jirtay markan Muqdisho lagu keenay waan ku faraxsanahay caawin inaan ka soo qabgalo madashan iyo kambaniga weyn Al Haramayn oo ah kambani markaasii in ka badan markaasii 40 sano jira waxana uu yahay kambani la aasaasay sanadkii 1907kii Al Haramayn Perfumes oo maanta markaasii laga hirgeliyay dhinaca iyo Hayaat Market ayaa markaasii ku dhaxtaala dhismahaasi waan ku faraxsanahay inaan ka soo qabgalo madashan aadka markaas u qiimaha badan oo lagu soo kordhiyay barfuumada qaybaysi kala duwan caawi waxay noo tahay runtii farxad gooni ah waa habeenkii la xarig jirayay Al Haramayn Perfumes xarunteeda Muqdisho oo ah shirkadan oo ah shirkad brand ah oo ka shaqeysa dunida dacladeeda gaar ahaan wadamada Aasiya sida Imaaraadka oo kale awal dadku waxay ku qabeen dhib inay helaan mataqaanaa barafuuno iyo cataro iyo cuudad brand ah waxaa laga yaabaa qofka Imaaraadka markuu safrayo in la oran jiray hore iigu soo qaad ama intaan ii keen waxaan leenahay marka macaamiisha iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed halkan ayaan idiin keenay xaruntii magaalada Muqdisho ayaa la idinkaga hirgeliyey waa ku faraxsanahay in laigu cazimo xarig jarkan runtii qaybtan waa qaybi u baahneed oo aad iyo aad cajiib u ah gudaha markaan u galay barfuunada qaar adduunyada horta barfuun waxaa ugu fiican waddanka Faransiiska ama magaalada Paris runtii barfuunada aan meeshan ku arkay ma isdhahayn xamre yeelan dukaamada Paris qaar ka mid ay la mid ahayn maskaxda iyo fikradda keentay waa uga mahadcelinayaa dhalinyaro Saliim oo aad u calali badan na carfiyey marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo gaara meeshan Hayaat qaybta barfuunada waana mahadsantihiin asalaamu calaykum macaamiil ku soo dhawow Al Haramayn Perfumes qaybta Talaax gaar ahaan Hayaat nool dhexdeeda ku taalo waxaan ku keenay barafuunadii cuudadkii carafti oo dhan ani tem oo carabta u ah jirta inta ugu imaanay qalbi furan iyo farxad iyo waji wanaagsan ku soo dhawow adna qaado xaajigaagana u qaado waay ama xaajiga adna qaado xaajiyadaadana u qaado waa sheekadan wixii caraf iyo udgoonan iyo aroos iyo waxaas dhan inta ugu imaanaysan oo mahadsantiin waa hagaag daawadayaal intaasi aynu ku dhaafno markana waxaan u gudagalaynaa qaybta labaad ee barnaamijkeena waa qaybtii martida waxaan soo casuurnay Hani Isaaq oo ka mid ah gabdhaha hal abuurka ganacsiga leh oo aan markaasii wareysi la yeelanay waa tahay qaybta martida toddobaadkan waxaan soo casuurnay Hani Isaaq oo ka mid ah gabdhaha hal abuurka ganacsiga leh ee ku sugan magaalada Muqdisho Hani ila soo dhaweeya soo dhawow Hani ku soo dhawow barnaamijka Grand Ganacsiga ee Star TV
وهذا وهذا مع سنتين أستان تي في سايق عزومتين برامج كجراند كان عصير وهذا ومع سنتاي هني هرتيات هاي نسكي بروح بدن أنولش هذا كسابسم يروح برشد هالك أتك جارتي مجيء وهني ساق شيخ أحمد وحام برتاي كليدا معمول كإمارات جاران بنك أم فاينانسي جامعة سمة 2020 ما سنتهاي هذه أنا وجود قلنا برامج كنا يسأله يكسب سنة جناسية إن مركه هو رقافك مركي أوروبا هني جناسي طبعاً إنه قاله وحال غربة وحياة بدن محله بهني قفك وحاله بهني قفك هذوها الأبور اللي ما نعيا ما دو جناسك اللي ما نعيا بكل دوين هالأبور دالي ما نسوا حال ربا هالأبور كسمه مد عصب مسوا مزهر وجري مد عصب هذوي هاي إن شرودو لي هذو مد جري أنا يعني جناسي جناسه وجروه oo badanaa habla Soomaaliyeed oo ay ka ganacsadaan laakiin waxa sameeyay qaab ay ka duwan modification aan lagu sameeyaa qofka aduu bilaabayo ganacsi hor u jiray sidoo kale waxa laga rabaa inuu sameeyo market research inuu sameeyo suuqa waxyaalaha ka jira inuu soo ogaado si suuqa markuu soo galaayo oo ogaado ha wax badan soo ka og hadana bulshada baahideedu inta ugu badan ha inuu diirada saaro aad iyo aad waa maasantahay ee ganacsigan ama bahal abuurkan fikradda adiga ma laha inaad ka ganacsato saliidaha ee gabdhaha timaha ee marsadaan oo kale iyo xilliga aad bilaawday horta maasantahay ganacsigan aanay bilaabay fikradda aad u jeclaaway anuu xitaa bartay kulid aan ganacsi ahayn aadana hadana waxa jeclaa business ganacsiga siiba filiga aad timaha saliidaha timaha aada u jeclaa waxa xiiseynaya qofkan wuxuu wax ka keen kara markuu ganacsi ka dhigto wuxuu jeclaa hawaydiisa ana marka aada u jeclaa xirfadan dad ugu garabsiiyay jiraan laakiin waxyaalo badan shaqadeen badan dadaalka inta ugu badan ana iskale wayahay in saliidahan aad noo sheegtay in waa kuwa markaas timaha dumarka u fiican qaabab kala duwan miyaa markaasi loo kala isticmaalaa mise hal design ama hal nooc ayaa soo saartay laba nooc aa soo saarnaa oo nooc waxa waaye timaha bixinaysaa dadka oo timaha waxaa jiro oo bixin ilmaha xataa markay yar yihiin ciyaal waxaa jira timaha oo bixin sidoo kale dumarka ragga oo isla marsan karaan timaha bixinaysaa timaha salka kasoo siisii maayo midaano kale timaha salka kasoo go-ayo jilco nafaqa darada eh way adkeynaysaa tintan way bixinaysaa tanne midaan kale aa sameyna ayadana timahaas oo googo ay u fiican tahay timaha qaleelka isisiibka waxyaabo nafaqo ka samaysan waxyaalo nafaqo ka samaysan taa waa organic fitamiino iyo waxa iskugu jiraan iyo hadda tusaale kale meesha waxaan noo saaran dacarta iyo rosemary-ga waan ognahay inay u fiican yihiin timaha daadanayo kale muddo kooban isbeddelka qofku ku arkayaa insha Allah waa tahay marka ganacsigan ma online baad ku iibisaa mise goob ganacsi ayaa ku furan online ku iibiya inta ugu badan okay online ka iyo markii oo qofka ganacsiga uu meel kale uu u furto maxay ku kala duwan yihiin fursado badan uu heystaa hada online ka marka ku shaqeysanayso kale waxa helaysaa shacab ka badan shacabka marka meel joogto kale tusaale kale waa adoo intaasoo wadan intaasoo gobol intaasoo ayaa laga daawana aadi aad madama social media loo isticmaalo laakiin marka qof joogo place caadiya waxa taa qof dadka deegaanka iskali arki karaan inay dad caadi ku balansadaan oo lagu imaadmaan waxa taa qof meesha iskali ku eg area sirta laakiin hadda waxa waa zone ka weyn ya markii social media ku ibin sween ka fursad fiican ta inta ugu badan saliidaha aad sameeyso waxyaabo dabiici miyaad ka sameysaa boqolkiiba sagaashan iyo sagaal dabiici waaye inta kale waxaa dhici karta inay ku jiraan fitamiino oo timaha u fiican marka waayahay hanigay waxaan ku weydiinayaa maadaama aad suuqa soo gashay dad badan ayaa dabcan kugu soo xirmay oo kaa iibsado brodactigan aad sameyso sidee uga falceliyeen dadka maasha allah horta alxamdulilah dad badan oo anaga a caawinaa jiro dad xitaa gabdho dad waxaa jiro tusaaloo kale timihii kalaro karatiina dhacay shambooyin ka qaldeen tintood aad iyo aad habaas u noqoto baaba'de alxamdulillah inta ganacsi ku jira wan yeer abufaay waxaa faa'iidooyinka ama goolasha nagoore ka gaarna waxaa kamida
إن قبل بدن عاوني ويرل بدن ب أو تما دادنا ما دعين توزا أنا حالنا كستمر في ذبح خفقة تصال عمرك بولا وتضبع استعماله ما حد أنا عمل ألعبت في إيدي ذا كوي الطاقة ناس وشيء قد عطى ده خرالته أنت أهلني موتيفيشن كنت أقبل إنه إلى هذا الجر الجر ده أنا حتاي بولشدة في ذبح أنا صوصي وأحترق لعبتنا الحمد لله أنا إم بدن استعمالي وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن مددك قاب عقبات يقوى ماذا المركز أو قفك أو كشيء أنا عايز سوينا أحسن مركز كده بقى أصلا ميسا قفك عقبات ووديني نتنتي سقاف كده كده بس ليه نوع قادنا وشينا على وضع نوع قف عقبات قوى إيمان المجتوى وحيبين وين سليد وين الدو قفك تنت برك ومرصاد وإيش بدل وين كأركاي قرنتي ده نسينا واجر نفائدة ده إن مركي وقفك جناحسي قالوا إن ها عقبات وقهر ما كر عقبات بدون وجران dad qaabka alaabta oo sheegto isticmaaleena ku dhaaya wixii ima fiicnaan oo kale ama waqtiga loogu tala galaanay marsan ha si fiican a isticmaalin oo ku dhaaya waxba ima tarin ama lacagti isoo celiyo kale ama waxa kale too dhici karto dad alaabta intee ka qaataan dacaydaan amul isticmaalay isla iyadii isla iyadii ha oo adiga waqtiga gelisay oo soo daawacday diyad okay way jiraan caqabadahaasi oo kale way hay madama oo qab online hadda ku shaqeeyso ilaa in dalabaadka ilaa halkii uu kaaga yimaada ilaa wuxuu nooga imaada afrikadan carabta suuud arabiya nairobi turkiga iyo gobolada soomaaliya dhan maxaa ku sahlay in dadkaas oo dhan ay la socdaan waxa ii sahlay horta koo dadka isticmaalay waxa jira soomaa qof haduu ka iibsado qof kale asxaabtiis familkiisa asaas isku sii gaarsiinayaan waxa kale to iga sii caawiyay social media waxaan sameynaa Facebook aleena Instagram aleenahay TikTok aleena waa degdegnaa saasoo qof walba kugu soo xirmaan dadna inay hadda ku bartaan dadna dadka isticmaala oo sii sheegaayo wax tarkeeda way hani maadaama aad qaab online waxaad ku iibiso oo san dukaan ku furneen marajeynaysa in businesskaaga aad ballaariso dukaan aad u sameyso shirkad soo saarta saliidaha aad sameyso maadaama hadda aad gurigu ku sameysato masha allah waa rajeynayaa ganacsiga wuxuu leeyahay vision qofka caadiga iyo ganacsiga wax walba laga maarmo inay leeyihiin ujeedo fog oo laga leeyahay ujeedada fog ganacsiga kale waxaa ka mid ah in xarun u sameeyo waxaa kalato aad u sii jeclaala oo ma doonayaa oo fishinka ka mid ah ganacsiga inuu noqdo ganacsi international waddadiisana ku taaganahay insha allah maxaa kaloo rajeynaysaa inaad kusoo kordhiso marka laga soo gudbo saliidaha waxaa jecel inaan kusoo kordhiyo business kasta fursad walba ee bulshada Soomaaliyeed ee rabto inay ka faa'iideysato nooc ay doonto ahaato waa mahadsan tahay in hani isaaq oo marti iyo ahayd barnaamijka Grant ganacsiga Stan TV waana umahad ucelinaya in hani waxay soo saartaa productiga in timaha markaasi maadaama gabdhahay caqabado badan ka haystaan xagga timaha waana da'yar oo hal abuurkaasi ganacsiga la imaaday waa tahay daawadayaal intaas ay aanu kaga gudubno dabcan wax badan ayaa ka faa'iidnay ama ka ogaanay gabadhaasi hal abuurka ganacsiga leh waxayna ku shaqeysaa markaasi qaab online ah waxayna iibisaa saliidaha gabdhaha ay timaha u isticmaalaan maadaama caqabado badan ay ka qabsadaan xagga timaha ee daawada qaybta ugu dambeysa ama qaybta saddexaad ee todobaadkan waxaan ay tahay tala ganacsi tala ganacsi waxaan ku soo qaadanaynaa maareynta qarashaadka ama sidee u maareyn karta qarashaadkaaga oo aad ka heshay ganacsigaaga ganacsigu waxa uu u baahan yahay aqoon iyo xirfad wada socda xirfadaasi iyo aqoontaasi wada socota ayaa macno u sameynaysa in ganacsigaagu uu noqdo mid tarma oo barakooba guusha ganacsiga iyo wax walba oo la doonayo in guul waala laga gaaro waxaa asal u ah in la fahmo muhiimadda ganacsiyadeena ay u leeyihiin nidaamka xisaabinta nidaamkani waa nidaam isku duwa waxyaabaha soo gala iyo waxyaabaha ka baxa ganacsiga sidoo kale haddii aan u dhigno si kale waa nidaam xisaabiya lacagaha soo gala iyo kuwa ka baxa shirkadda ama ganacsiga badanaa ganacsiyadeena waxaa hoos u dhac iyo burbur u keena
إن الحددين أما الكنترولين لفها إفائدة ده لفها والعك تهرى أتجلس شركة أما جنع سجاجة أتكون بلوده فائدة دهنا وواحد ديرجة لفها أما بروح كديرجة لفها هدي أنا وكلا قيبنا وكلا قرشينين أنا كنترولين لفها إيسو حرادة إفائدة ده إنه سو حرادة وحا إنو دعي بربر حوغن وانا سواب تاسي اينو باهن نهينا نيلانو حرفد اي اقوان دروكسون او كسابسن مارين تقرشاتكا غان عصطادا اي معمولياش شركدها وحا لغم مارمان واه إن اي هور مريان حرفد دو دا معمولي دا مالياديد سيدو كالشقالها اي دادكا ايغا كهوس شقيا وان اي بوريان سيدي اي سيواناكسن او معمول لهايان مالياد ganacsatada ayaa waxaa lagama maarmaan u ah inay faham wanaagsan ka qaataan tahliilinta diiwaanka xisaabaha ee shirkada kaas oo lagu xisaabiyo qarashaadka iyo dakhliga sidoo kale lagu ogaado faa'iido ama qasaare hadba tii ganacsigaagu uu ku sugan yahay arintaasii oo u sahleysa ganacsatada inay faham wanaagsan ka helaan jihada uu janjeero ganacsigaaga hadaba si arintaasii uu hirgasho talaabooyinkan soo socda ayaa lagama maarmaan u ah koow ganacsaduhu waa inuu shaqaaleysiya qof si wanaagsan u yaqaana xisaabaadka ganacsiga kaas oo ku noqonaya diiwaan haye ganacsigaagu ha yaraado ama ha weynaado waa lagama maarmaan labo inaad akoonkii ka sameysid ama bangi aad maxali ahaan aad u sameysato halkaas oo ku haboon in dhaqaalahaaga aad u ururisid kuna xafidsanaado saddex inaad qoondeyn maaliyadeed sameysid kol walba adiga oo kale soo cidoona dhaqaalahaaga qayb aad ka isticmaasho qarashaadka qayb aad u isticmaasho maalgelin iyo qayb aad u isticmaasho kaad si marka xaalada adag ku soo darsan aad ugu baxsatid waa tahay markana waxaan gudagaleynaa xubinta erey bixinna waxaan ku soo qaadanaynaa waa maxay wax soo saarka dalka waa maxay wax soo saarka dalka gudahiisa GDP wax soo saarka gudaha waa halbeeg lagu qiyaaso kobaca dhaqaale ee wadan wax soo saarka gudaha waxay u taagan tahay celceliska dakhliga dadka soo gala isla markaasina waxay muujinaysaa tayada iyo heerka nololeed ee dadka sidee loo cabiraa wax soo saarka dalka marka wax qabadka dhaqaalaha dalka la cabirayo waxaa ugu horeyntii la xisaabiyaa tacabka ama wax soo saarka gudaha dalka wax soo saarku wuxuu tilmaamaa qiimaha suuqa iyo wadarta tacabka dalka iyo qiimaha dhammaan badeecadaha iyo adeega wadanka gudihiisa lagu saarayo mudacayiman wax soo saarka ama wadarta tacabka dalka inta badan looma adeegsado isbarbardhig dhaqaale dalal kala duwan ee adduunka dalalku waa ay kala duwan yihiin tirada muwaadiniinta ku nool sidaasi darteed si dhaqaalaha wadamada la iskugu barbardhigo sidee u kala horeeyaan loo ogaado waa in wax soo saarka dalka loo qeybiyaa tirada dadka ku nool si ay noogu baxdo tacabka dalka ee qofkiiba saamiga qof kasta uu wadanka uu ku leeyahay intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Garanta Ganacsiga oo toddobaadkii mar aad ka daawataan Astan TV waxaana ku soo qaadanay xubno kala duwan oo markaasi faa'iido badan u leh dadka ganacsatada inta barnaamijka la mid ku kulmeena daawadayaal nabadgelyo.